talaha ciidanka booliska Soomaaliya saraaga gaas maxamed sheekh xasan xamud darajada gaashaanle sare u xiray faadima xasan maxamed oo ahayd madaxa isku xirka dadweynaha iyo booliska waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee darajada gaashaanle sare ka gaarto ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa sidoo kale darajooyin loo xiray idil cabdullaahi xasan iyo raxmad salaad axmed oo ka mid ahayd ciidanka booliska waxa halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed saraaga gaas maxamed sheekh xasan xamud intii darajadii ugu sareysay ee gabar Soomaaliyeed oo sarkaal ah oo booliska Soomaaliyeed muddo ku soo jirtay maantana ay xirto darajadii ugu sareysay oo ah gaashaanle sare waa faaduma xasan maxamed oo ah madaxa hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo booliska yani runtii waxa waay community policing runti maadaama aan ku soconno yani dowladda wax la yiraahdo good governance-ga ama sidii yani maadaama dowladdii ku meel gaarka laga baxay oo dowlad oo rasmi ah la galay in la xoojiyo booliska waay haddaan booliis jirin dowladnimo ma jirto astaanta dowladnimo waxa ugu horeeya booliska sidaas darteed waxa la aasaasay hoggaankaas community policing oo ay faadumo ee madax u tahay maantana ay anaga sharaf noo tahay inay noqoto gabadhii ugu daraj sareysay ee booliska Soomaaliyeed taariikhdiisa ee gasha waxaan kaloo ayidan farxad noo ah in waaxda tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo caruurta oo loo yaqaano gender based violence oo unitka oo ayidan ay madax u tahay dhamme idil cabdullaahi xasan ayidana darajadaas ay qaadato iyo ku xigeenkeeda dhamme raxmad salaad maxamed marka runtii arintan waxayna tusaysaa siyaasadda taliska booliska soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta kaadirka berito dhaxli doona dalka in wax ka qabtaan loogu talagalay sidoo kale waa halkaas ka hadlay hablihii la dalacsiiyay waxayna ka warbixiyeen dareenkooda anigu waxaan ahaa waxaan 71 ayaa ciidanka booliska soo qortay ilaa iyo maanteena waxaan ahay booliis violence ahaa inta 20 sano ugu dambeeyay aan ma sheegi kari run ahaan farxadda aan maanta dareemayo laakiin aad iyo aad ugu mahadsan yahay taliyaha iyo inta maxaa la dhahaa la talisay in aniga farxadeena markaan ahay gabdhaha ciidanka booliska aad iyo aad u sareysa Abishkur Abdi Xaashi Star TV magaalada Muqdisho